Kundalini gibi toplamasın, var Kundalini gibi toplamasın. Kundalini gibi toplamasın. Kundalini yar ancağına katsınlar. سعيد عبد الله الدني هجاميها بنت لاني اوهان قلتاغي مدحتني مدى الصومالية ايا ولي مارين لا حالة بوساسو ساقودين عكستاو مري حالين تتبشد مغالة داس ايكا قبتو ما ملكيسا داني غن لكو فاكا عايو مارين تسيدي او بوبي لها كوراس تتالة بوساسا ايا ومري حلقة قادس تتليا بي اسفتا وولي ايسان او سورقلين بلساسيكي عساي علاد هورله lakulan ka dhaqanka boosaaso saraakiisha maankii siyaasiyinta gobolka Asbare uma aysan horseedin inuu helo xalka boosaaso xudun ganacsi waa Puntland balse yoolkiisa fog ee daneynta inuu noqdo madaxweyne dalka oo dhan ayaa habeena badan u dhafraya Saciid Dani kaas oo xalin la tabashada hal magaalo siyaasiyintii bulshada Soomaaliyeed waxay qabaan aragtida ay tahay in jawaab uu ka bixiyo hoggaamiyaha Puntland oo ah madaxweyne goboleed xalin kari waaye hal magaalo tabashadeed ma hoggaamin kara Soomaaliya oo xilligan dhismo iyo kobac dowladeed ku jirta dani ayaa hadda ku sugan boosaaso waxaana yoolkiisu yahay helida iyo boobida kuraasta taala magaaladaas oo qaarkood ay daneynayaan una sharaxan yihiin xubna federaalka ka tirsan kana mid ah golaha wasiirada tagistiisa gobolka Bari waxay horseeday qarax lala beegsaday kulan uu la socday iyo mid kale oo miino loogu qaxiray goobo ay fadhiyeen ismadii daneed habmaamulkiisa kuraasta golaha shacabka ee deegaanada Puntland shacabka magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo kolkii horeba ku dhaliili jiray inuu dhaqaalaha hoos u dhiga ayaa waxay maatinkiisa iyo kulamadiisa badani kala kulmeen falal amni darro oo magaaladaas kolkii horeba ay ka caaganeed kulan oo shalay la yeeshay ismada dhaqanka Boosaaso ayaa wali heshiis rasmi ah lagu wada gaarin sababtuna waa in mar kale loo ballamay kulamo dheeraad ah sida uu xaqiijiyo Boqor Burhaan wali waxa uu indhaha ku eegaya xilka qaadistiisa BSF ta iyo inuu si bareer ah u dhaca kuraasta taala magaalada Boosaaso dani ayaa hammigiisa madaxweynenimada ee Soomaaliya waxa uu kaashanayaa Jubaland oo xildhibaanada ka soo baxaya dhankiisa loo badinayo halka sidoo kale magaalooyinka Abu Dhabi iyo Nairobi kulamo kala duwan balse qarsoodi ahaa uu kula yeeshay siyaasiyiinta diidan aragtidiisa madaxweynenimo kuwaas oo uu ka gadayo sidii ololihiisa ay kaga wadi lahaayeen Muqdisho balse su'aal taagan oo dhammaan doonin ayaa ahaan doonta madaxweyne Dani sidii uu ula dhaqmay reer Boosaaso miyuu ula dhaqmi doonaa shacabka magaalooyinka kale ee dalka haddii uu federaalka hoggaamiye ka noqdo mise waa uu isbedeli doonaa Yaxye Maxmuud Maxamed Shabeelle TV shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha